السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انت وناكسان داوض يال ميال كستو الدنيا دا نقال سعوتان ومال النمو احدا بيشا ديزمبر نايتا هشان سنة دا لبدا كون يكوب يلواتنكا قدوب بدا اد برامج كي نكو مغلي دونتان نو حاكم دا مدح وينيه تيكريغا وكسو موقضي كل ان عالمي كدي مركي ليشكو هاي مالمو انو دنتي ينكالي وركي وقدن بيه كايمان اي مغالو ينكا كومبولجا اي دازي ايام برامج كي دونا qowmiyadda Tigreyga oo maanta bannaanbax weyn ka dhigaysa magaalada Addis Ababa. Dhanka Soomaaliyana, koox hubaysan ayaa toogasho ka fulisay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aan ka hormarno madaxweynaha Tigreyga oo maalmo badan muuqiisa la lahaa, ayaa lagu arkay isagoo ka qayb qaadanaya shir caalami ah aaladda Zoom kana ku jira. Madaxweyne Debrezion Gabre Makaayil ayaa maalmo badan laga la'aa saaxadaha caalamiga ah iyo weliba meelaha dagaalka, iyadoo dad fara badan oo Itoobiyaan ah ay ku tirinayeen in duqeymihii ay dowladda Itoobiya ka fulinaysay magaalada Mekele uu ku baxay madaxweynaha Tigreyga, balse wararkaasi ayaa u muuqda kuwa aanan sal iyo raad toona lahayn. Madaxweyne Debrezion Gabre Makaayil ayaa mar kale ka soo muuqday kulan caalami ah, waxaana halkaasi ka qayb qaadanayay kulan lagaga hadlayay arrimaha Tigreyga iyo xaaladaha ka taagan gobolkaasi. Madaxweyne Debrezion Gabre Makaayil oo maalmihii la soo dhaafay ay dad fara badan oo dowladda taageera ay lahaayeen uu dhintay, isla markaana waxaa lagu dilay duqeymihii halkaasi ay ka geysteen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, balse madaxweyne Debrezion ayaa markii hore la sheegay in dhaawac aan sidaa u weyneyn uu ka soo gaadhay duqeymihii ay dowladda Itoobiya halkaasi ka waday. Inkastoo uu soo muuqday madaxweynaha Tigreyga Debrezion Gabre Makaayil, waxa uu weli aan muuqiisa la arkin afhayeenkii Tigreyga ama kooxda TPLF-ta Getachew Reda oo beryahan isagana aan la arkin. Getachew Reda oo ay ugu dambeysay dadku inay arkaan laba isbuuc ka hor ayaan weli muuqiisa lahaynin, isaga oo mar lagu tiriyey labadoodaba waa madaxweynaha Debrezion Gabre Makaayil iyo Getachew Reda in halkaasi ay ku baxeen duqeymihii dowladdu ay ka fulinaysay magaalada Mekele oo ay sheegtay inay ku bartilmaameedsanaysay madaxda TPLF-ta. Dhinaca kale, dad badan oo Itoobiyaan ah ayaa weli aaminsan in madaxweyne Debrezion iyo Getachew Reda aanay nooleyn, iyadoo ay ku sheegeen muuqaalkiisii laga soo duubay isagoo ka qayb qaadanaya shirkan caalamiga ah inuu ahaa mid hore loo duubay isla markaana la diyaariyey. Inkastoo aan la xaqiijin karin sheegashada dadkan dowladda taageera, ay sheegayaan in madaxweyne Debrezion uu goor hore ku tegay duqeymihii dowladda Itoobiya, ayaa dad badani waxay arkayeen in Debrezion uu ka qayb qaadanayo kulankaasi, laakiinse waxaan la caddayn karaynin in hore loo duubay iyo in kale, balse Zoom-ka iyo weliba shirka uu ka qayb qaadanayay wuxuu ahaa mid live ah oo markaasi ay dadku si toos ah ula socdeen. Weli waxaa sii socda su'aalihii ay dadku iska weydiinayeen madaxda Tigreyga afhayeenkii TPLF-ta oo inta badan kaag muuqan jiray madaxweyne Debrezion ayaan weli la arkin isagoo kulanka xalayna uu keli ku ahaa madaxweyne Debrezion, balse aanu kaag muuqanin Getachew Reda oo ahaa afhayeenka kooxda TPLF-ta oo inta badan ka hadli jiray xaaladaha kooxda iyo dagaalada ay la gelayaan dowladda dalka Itoobiya, wuxuuna saacad kasta ka warbixin jiray dagaalada ka dhaca dalkaasi iyo meesha iyagu marayaan, iyo weliba jawaabka kala duwan ee soo gaadha dowladda iyo meelaha ay ka qabsadaan. Afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda ayaa inta badan u warrami jiray wakaaladaha wararka ee caalamiga ah, balse muddo isbuucyo ku dhow lama hayo meel uu jaaniyo cirib dhigay. Haatan aan u leexanno dhinaca furimaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya oo weli halkoodii ka sii socda, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa kooxda TPLF-ta iyo weliba jabhada oromada oo iyadana aan dab yar shidaynin ay halkaasi dagaalo xoogani ku dhex marayaan, waxaana goobaha inta badan laysku hayay maalmahan dambe ka mid ah magaalooyinka Kombolja iyo Deze iyo weliba gobolka Axmarada oo magaalooyin dhowr ah ay sheegtay inay dowladdu kala wareegtay kooxda TPLF-ta. Haddii aan eegno dhinaca magaalooyinka Kombolja iyo Deze oo ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee haatan ciidamada dowladdu ay ku dhow yihiin isla markaana ayba qaybo ka mid a qabsadeen
magaalada Kombolja ayaa la sheegay in ciidamada dawladdu ay guud ahaanba gudaha u galeen balse aanay halkaasi la wada wareegin magaalada Kombolja, iyagoo xaafadaha qaar lagu dhaxarkayo ciidamada dawladda Ethiopia oo ku sugan magaaladaasi. ciidamada dawladda dalka Ethiopia ayaa taxaddar weyn ka muujinaya gelitaanka magaalooyinka Kombolja iyo Daze oo ay halkaasi ku sugnaayeen muddo bilo ah kooxaha isbahaysta ee jabhadaha oo ay ugu weyn yihiin kooxda TPLF iyo kooxda kale ee oromada ee OLA. waxaana halkaasi la filayaa in magaalada Daze oo iyadana ay qarka u saaran yihiin ciidamada dawladda Ethiopia isla markaana ay goor horeba banneeyeen kooxihii TPLF iyo weliba oromada ayaa halkaasi ciidamada dawladdu aanay weli gaadhin sida wararka aan ku helayno. ciidamada federaalka dalka Ethiopia oo ka yimid dhinaca gobolka Canfarta ayaan la kulmin wax iska caabin ah oo xoogan oo ku aadan magaalooyinkan Kombolja iyo Daze oo horey loo filayay in halkaasi ciidamada TPLF ay ku geli doonaan dagaal faraha looga gubto, balse ciidamada dawladda Ethiopia ayaa halkaasi aan kala kulmin wax iska caabina. sida wararka aan ku helaynana, magaalooyinka Kombolja iyo Daze oo ciidamada TPLF ay horey ugu sugnaayeen ayay isaga baxeen markii xuduudka Canfarta iyo weliba magaalooyinkan oo ku yaala gobolka Axmarada ay soo tallaabeen ciidamada dawladda federaalka Ethiopia oo ka yimid dhinaca Canfarta. waxaana halkaasi isaga sii baxay ciidamada TPLF iyo kuwa oromada oo halkaasi horey ugu sugnaa. ciidamada dawladda dalka Ethiopia ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo weliba weeraro aan kala joogsi lahayn oo ay ku qaadayaan ciidamada jabhadaha oo ay kaga fureen aagag fara badan oo furimo dagaal ah. waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in gobolka Axmaradu uu yahay gobolka ay inta badan ka haysteen magaalooyinka ugu badan kooxaha TPLF iyo oromada, balse haatan ay magaalooyin yar ku soo hadheen gacanta kooxda TPLF iyo weliba oromada. ciidamada dawladda dalka Ethiopia ayaa sheegay in maalinimadii shalay ay la wareegeen magaalooyin ku dhow lix oo ku yaala gobolka Axmarada, isla markaana ay ku sii siqayaan xuduudka gobolka Axmarada iyo gobolka Tigrayga. magaalada ugu weyn uguna muhiimsan ee shalay ciidamada dawladda Ethiopia ay soo bandhigeen waa magaalada Kimise oo ku taala gobolka Axmarada, isla markaana ay ciidamada dawladda Ethiopia muuqaal iskaga soo duubeen iyagoo magaalada galaya isla markaana ku sugan gudaha magaalada Kimise. dhanka kale, banaanbax xooggan ayaa ka socda magaalada caasimadda u ah dalka Ethiopia, Addis Ababa. banaanbaxaasi oo ay dhigayaan qoomiyadda Tigrayga waana banaanbixii ugu horreeyay ee magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ka dhaca ay dhigayaan qoomiyadda Tigrayga oo ay kaga soo horjeedaan kooxda TPLF oo ay ku sheegeen inay shacabka Tigrayga ay go'doominayaan isla markaana shacabkaasi uu gaajo ugu dhimanayo meelaha ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. lama oga cidda soo abaabushay banaanbaxan, balse waxaa la filayaa in dawladda dalka Ethiopia ay garab ku siinayso in ay halkaasi ku qabtaan banaanbax weyn qoomiyadda Tigrayga. qoomiyadda Tigrayga oo baryahanba lagu tilmaamayay in lagu bartilmaameedsanayo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa doonaya inay muujiyaan in halkaasi ay xorriyad ugu nool yihiin isla markaana ay dawladdu wax dhibaato ah u geysanaynin, balse ciidamada TPLF meelaha ay ku sugan yihiin ay dadkii Tigrayga ahaa gaajo ugu dhimanayaan isla markaana ay ku jiraan go'doon. haatanna dhanka Soomaaliya, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in toogasho ay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska dabka. sida ay goobjoogayaal noo sheegeen, koox hubaysan ayaa dil ka geysatay isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho oo mashquul badan xilligaasi ka jiray. toogashada oo ay xalay fuliyeen koox ku hubaysan bastoolado ayaa waxaa loo geystay askari ka tirsanaa booliiska amniga isgoyskaasi. gacan ku dhiiglayaasha ayaa meesha ka baxsaday kadib dilka, sida ay dadka meesha ku sugnaa ay noo xaqiijiyeen. muddo kooban ayay xaaladu ahayd mid kacsan, lamana soo sheegin cid loo qabtay falkaasi. waxaana daqiiqado kadib laga qaaday meydka askariga la toogtay isgoyska dabka oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. dilalka qorshaysan ayaa ku soo badanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho baryahan dambe, waxaana toogashooyin kala duwan loo geystaa dadka ku dhaqan magaalada iyo weliba ciidamada amniga. khayrta sharafta leh hawada nagala socoto. intaasi waxaan ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay nooga imanayay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. intaan ku kulmayno warkan warka xiga waxaan idinkaga tegaynaa. sidaas iyo nabadgelyo.